khatum oo fadhi ku yeeshay magaalada Buhoodle ayaa waxa ay sheegeen inay xilka ka qaadeen xubna sare oo ka tirsanaa maamulka khatum oo dhanka karana masuuliyiinta la sheegay inay xilka ka qaadeen baarlamaanku ayaa iyana sheegay inay shir ku yeesheen magaalada Buhoodle Cali Khalif Galayd waxa wareysi gaar ah u siiyay telefishinkani Home Cable wareysigana Cali Khalif waxa ka qaaday Cabdi Shakuur Dayib Maxamed Cabdi Shakuur waa run arrimaha ka dhacay maalmahanba ka dhacay magaalada aan joogo Buhoodle wixii halka ka dhacayna waxay ahayd arrimo laga soo qorsheeyey oo laga soo maleeyey magaalada Xamar iyo magaalada Darwe sidii aanu wada hadalladaba uga dalay Soomaaliland uga dalawnay si dhab ah yaa dagaalna loogu qaaday dhibaatadan hadda noogu weynay Xamar iyo Darwe nagu hayaan waxay ka timi wada hadallada aanu Soomaaliland uga galay ee welina wadno marka waxa dhacday niman hore khaatimo bilowgeedii hore kamid ahaa dadkaasa Xamar isku urursaday iyagoo kan ugu weynaa maqartiga ugu weynay lahaayeen waxay ahayd sidii lagu joojin lahaa wada hadallada Soomaaliland aan la wadno sidii maamulkana hadduu ku dhagacabayo inuu wada hadallada ay wado in maamulka meesha laga saaro in inqilaab lagu dayo markaana in maamul cusub la dhiso qorshe ay wadeen taasoo ahay mudaharaad baynu magaalada ka galaaqeen ee dad la soo kiraystay meelahan la shiido in meesha dhibaa timaado intii farjicisay nagu noqotay waxa baarlamaankii ay ka badin waayeen markaa hawshan hadday naga sii socoto in fogdalallo iyo dhibaatooyin badan magaaladan ka dhacayna wuxuu baarlamaanku markaa isu darogay inuu yidhaaho dhibaatadan in ahay sosiyaal uga baxnaa inkaa madaxweyne ku-xigaha ee inagu soo duulay ee laga soo cabeeyey Xamar waa in tallaabo laga qaadaa sidaasaa baarlamaanku shalay u shiray sidaasay xasaanadii uga qaadeen sidii baa lagaga qaaday isaga iyo arintii la socday xildhibaanna meel guri halkaasa yayana ku shiriyeen dad afar shantoodii baa hor fadhiistay mid wuxuu yidhi madaxweynaanahay midna wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigaanahay saddexna waxay yidhaheen midna guddoomiyihii baarlamaanka iyo laba ku-xigeen marka taasaa dhacday Dr. Cali Khalif xubnaha aad sheegtay inay xiisadda ka abuureen magaalada Buhoodle ee madaxweyne ku-xigeenku uu ka mid yahay iyaga laftooda waxaana soo gaaraysay inay shir qabteen oo ay sheegeen inay xasaanada ka qaadeen adiga iyo maamulkaagaba arrintaasi xeerarkiina marka loo eego sidee bay u suurtagalaysaa ma suurtagalaysaa Cabdishakuur waxaan ku nishan taasas nana madaxweyne ku-xige ahaa uwan kalena baarlamaanka khaatimo ay ka mid yihiin shan qof oo isu tegay ma qaadi karaan tallaabooyin ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ay ku bedelaan Dr. Cali Khalif hadda maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda deganaanshaha ee magaalada Buhoodle wax dhiba oo hadda magaalada ka taagan lamaan jiraan ciidamadii khaatimana magaalada amnigii gacanta ku haya waa tahay Dr. Cali Khalif waxaad sheegtay xubnahan hadda mucaaradka idinku ah ee maamulkiina ka tirsan ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenkaagu inay sabab u tahay wadahadallada aan la bilowdeen xukuumadda Soomaaliland wadahadalladaasi laftoodu waxay u muuqdaan kuwa aan cagaada ku taagnayn maadaama ay suurtoobi weyday ballantii bisha tobankeeda ee magaalada Burco rajo intee lagbaad ka qabtaan wadahadalladaasi walaahi Cabdishakuur annaku hadaan khaatumannahay shirkaana dib uma aanan degin dibudhacyaa meesha ka muuqda bisha tobankeeda julay ahayd inaanu burcon sugunno maadma uu shir weyn ahaa inuu noqdo iyaka arrintaa idin shirkii burcana mid baan ugu dhignay annaku lama ogin ee dhan xaquuqii go-aanno iskama gaari karo haddii la rabo wada hadalladu inay badaldalaan annaku ma lihin hadda wada hadalladii waa burbureen laakiin walwalka yagaanu qabnaa marka haddii dibudhacyimu xaggayagaanaga ka yimi maa